hadalhayn maalmihii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee hadal hayeen ayaa waxa ay sheegayeen in tiro dhalinyaro ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay dalkaas Eritrea si loogu soo tababaro loo soo daabulay dalka Ethiopia dagaalkii xukuumadda Ethiopia uu hoggaamiyo Abiy Ahmed ay la gashay Tigreegii laga adkaadayna safafka hore ay kaga jireen ciidan Soomaaliyeed. Hadalhayntaas ayaa aad loo hadalhayay baraha bulshadana aad u socotay. Waalidiin ayaa waxay ahaayeen kuwa shaashadaha ka soo muuqanaya. Xalay waxaa TV-ga qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Dube. Waxa uu sheegay in si cad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo babliga ay u sheegayso in waxba kama jiraan ay tahay. Hadalka bulshada Soomaaliyeed la doonayo in lagu maran habaabiyo dad qaswadayaal ah siyaasad doonayana hadalkaas ay dowladda ku durayaan. Wasiirka ayaa sheegay in aysan jirin bataatanba ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay dalka Ethiopia. Dalka Soomaaliya oo dhibaataysan ayay u baxeen, waajibka ka saaran ayay soo gudanayaan si markaa dalka ay u difaacaan. Waa hadalkii wasiirka Cismaan Dube. Waa daawan doontaan qodobkaas, rabnaa inaan falanqeyno guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay tababarada ciidamada marka ay siinayso. Dhaliisha hadda la soo jeedinayo maxaa keeni kara xilligan iyadoo ay jiraan siyaasiyiin doonaya in ay loolan siyaasadeed marka ay ku galaan ama kambeyn ay ku galaan. Dalka Ingiriiska waxaa jooga falanqeeye siyaasadeed arrimaha siyaasadda aada ugu dhunduleela Sheekh Mustafa Cali. Sheekh Mustafa, waa maqlaysaa? Aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo noqonayaa. Sheekh Mustafa ayaa ila falanqeyn doona hadalhayntan beryahan la hadalhayay, laakiin waxaan rabaa daqiiqado kooban, muddo 2 daqiiqa inaan daawano wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Dube oo ka hadlaya wararka baraha bulshada la isla dhexmarayo iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya beeninta ay markaa beeninayso qaybahooda kala duwan, gaasaskooda, guutooyinkooda, hurimahooda, ururadooda, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda, dhammaan goobahooda iyo talisyadooda ay joogaan, inaan salaan uga diro uguna hambalyeeyo difaaca dalkooda ee ay ku foogan yihiin habeen iyo maalin. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad, sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mila awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga wadamada dabadu ay ka dagaal galeen waqooyiga Ethiopia iyo Tigre inaanay wax ka jira haba yaraatay jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Ethiopia codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigre. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray xukuumadda federaalka ayuha Cismaan Dube oo xalay warbaahinta qaranka la hadlay isagoo sheegay in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dagaalameen waqooyiga Ethiopia, Tigreeguna marka ay ahaayeen kuwa safka hore loo geliyay si marka ay ula dagaalamaan. Sheekh Mustafaan ku noqonaya Ingiriiska. Sheekh Mustafa, waxaan rabaa hadalladan hadda dowladda federaalka ay xalay beenisay baraha bulshadana inta badan la hadalhayay muddooyinkan, markaad si qoto dheer u fiirisay muxuu kugu muuqanayaa Sheekh Mustafa? Waa mahadsan tahay dhammaan, waan salaamayaa adigii daawadayaasha TV-ga iyo radio-ga shabeelle. Horta marka hore waxaan rabnaa inaan isla fahmno eedaynta noocan oo kale ah maxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 3 arrin oo muhiim ay u baahan tahay. Ta koowaad, waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo cidda eeda soo jeedinayso inay xaqiiqaysato oo wax fact ku baysgaraysan ay tahay, ilaan waxa ay eedaynayso waa dowlad. Dowladdana waxay ku eedaynayso waxay tahay in ciidamo qaran oo siyaasad ka madax bannaan in ma aragtay la dilay. Marka facts bay u baahan tahay. Talabaad ay u baahan tahayna waxay tahay in ma aragtay arrintan oo kale waa arrin sensitive ah, aad looga fakro oo looga fiirsado. Marka ka fiirsasho ay u baahan tahay. Tan u dambeysa waxay u baahan tahay in la ilaaliyo waalidiintii iyo dadka
maartay ilmuhooda ciidanka ay ku jiraan. Marka waa barobagaando, haddii si kooban loo dhaho waa barobagaando qaldan oo marka ah mid maskaxda looga dilayo ciidanka soomaaliyeed, niyadana looga jibinayo. Ilaa qof siyaasi ah oo raba inuu maaragtay mustawo gaaro ama heer gaaro inuu ciidamadii siyaasadda ku dhex qaso, sidaado si qurux badan waxaa u tilmaamay wasiirka warfaafinta oo uu yidhi marka ciidamada waa in laga madax banaaneeyaa siyaasadda, waayo siyaasadda siyaasiyiinta madaxda dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda way is eedayn karaan, dowladd waa la mucaadari, waa la mucaarad waa lagu noqon karaa, adduunkanan oppositionka uu ka jiraa. Laakiin waxa adduunka aanan ka jirin ciidamada dowladdana ma isticmaali karto, mucaaradna uma isticmaali karaan arrimo siyaasadeed. Marka waa iska cadday. Tusaale ahaan, waxaan baraha bulshada ku arkayay mid ka mid a dad waddanka siyaasadda meel wanaagsan ka gaaray, weliba madax ka noqday, weliba hay-ado muhiimo dalka xil ka soo qabtay, oo sawirro dhowr iyo toban sano ka hor ama waqti toban sano ku dhow sawirro ah faafinaya, oo markaa ahaa ciidamo aan xitaa soomaali ahayn, eritrea iyo ethoobiya dagaal ka dhacay, ciidamo ku dhintay sawiradooda ayuu bartiisa bulshada ku faafinayay. Marka siyaasigaasu kale wuxuu rabaa inuu wax ku gaaro maaragtay been ama tilmaan khaldan oo uu ka bixinayo ciidamadii qaranka. Yay niyo jab ku tahay marka siyaasiga maanta madaxtooyada jooga kuma aha niyo jab, waxay niyo jab ku tahay wiilka soomaaliyeed ee qoriga u qaatay, labiska u gishtay inuu dalkan iyo dadkan difaaco. Wayahay, waa mahadsan tahay. Si kooban aa u falanqaysa, waxaan rabnaa haddii mucaaradka ay loolan ku jiraan, dowladda ay mucaaradsan yihiin, aragtida ay kasoo horjeedaan, sooma quman aan lahayn in dhinacyo kale la aado oo dowladda qorshaha ay waddo si kale loo dhaliilo, maadaama hooyooyin aan arkayna iyagoo aad maxaa la yidhaahdaa u ooyaya, aan ka warqabin caruurtooda iyagoo tababarka ku jira ogaa, hadalkana lasoo gaarsiiyey. Marka in dhinac kale ay dowladda ka mucaaradaan oo siyaasadeeda ay kasoo horjeestaan way muuqatay, balse aysan ahayn dhanka ciidanka inay ka galaan, aragtida ma kuu muuqataa Sheikh Muusaf? Absolutely, waa sax. Horta waxa ay samaynayaan waxay tahay waxa loo yaqaano manipulation, oo ah marin habaabin. Dadka ayaa waxaa lagu samaynaya marin habaabin iyagoo loo isticmaalayo waxa la yidhaahdo qalbi jilec, in dadka qaybtooda jilecsan laga soo maro. Tusaale ahaan, hooyo wiilkeeda u dhintay, qofka askariga keliya dagaal kuma dhiman karo, waa aniga adigoo kale, waxa uu ka dhiman karaa xanuun, waxa uu ku dhiman karaa siyaabo kale. Dowladda waa sax in lagula xisaabtamo askarigii dhintay waxa uu ku dhintay inay sheegaan. Waa run in waalidkan caruur ay ka dhinteen qaarkood, ma dhahayno ma dhimanin, waa laga yaaba askariga ilan hooyay u tahay. Waxaan maqlayay maaragtay inay jiraan ciidamo tababar loo diray Soomaaliya, meesha ciidamada tababarka loogu diray keliya eritrea maahan, turki baa ciidamo noo tababaray, imaaraadka noo tababaray, eritrea noo tababartay. Haddii marka askar ay dhinteen sidii ay ku dhinteen, sababtii ay u dhinteen, waalidka xaq waxay u leeyihiin dowladdii inay weydiiyaan, inay u sharaxdo, marka dowladdii kula xisaabtami karaan. Laakiin waxaa ceeb ah dhibaatana in mucaaradka iyagoo ilo badan iyo siyaabo kale oo dowladda loo mucaaradi kale ay jirto, ama siyaabo kale wax looga sheegi kara ay jirto, ama loo sixi karo iyadoo ay jirto, waxaa qalada in dhinaca ciidanka la maro oo la yidhahdo marka ciidamo aad u badanaa dhintay. Waxaan kaba rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego, mucaaradka waxay moodaan inay iyaga dowladda dhibaataynayaan, laakiin bisaraxa waxay caawinayaan madaxda maanta xilka hayo, iyagoo moodo inay dhibaataynayaan. Tusaale, sidee marka u caawinayaan? Waxay u caawinayaan maanta dooda waxay geliyeen iyadoo boqolkiiba boqol wasiirkana uu sheegay, dowladdana ay caddeeyeen waxa inay tahay been aan sal iyo raad lahayn, ciidamo soomaaliyeed oo ethoobiya loo diray oo ku dagaalamay oo ku dhintay tigreen inaysan jirin. Laakiin waxaa dhinaca kale ay tilmaamayaan maanta dowladdan waxay suuragelisay in aan haysanaba ciidamo tababaran oo awood u leh inay dal kale ka dagaalami karaan, iyadoo xitaa ay been tahay. Marka dhinacaas waxay muujinayaan dowladda inay wax qabatay, ciidamo dal kale wax ka qabanaya inay diyaarisay ayay markaa muujinayaan, dooda haddii dhinaca kale loo rogo. Waayahay, waa mahadsan tahay Sheikh Muusaf. Arrintaasaan rabaa inaan kusii socno. Afartii sano ee hadda xukuumaddan ama dowladdan uu madaxweyne maxamedullaahi farmaajo u hogaaminayo ee gabagabada ah, inta badan dhaliilaa loo jeediyaa dadka siyaasadda ku qanacsan dowladdan. Haddana waxay sheegaan in horumar fiican laga gaaray dhanka ciidamada, hadday ahaan lahayd in loo jeegtooyo mishaarkoodii, in tababaro fiican ay helaan, in ciidankii isku qasnaa oo waxaa la arki jiray sida la sheegayo hal askari ama hal shaksi oo military ka diiwaangashan, booliis ka diiwaangashan, oo dhowr meel ka diiwaangashan, arrintaasoo dhan dowladda inay wax ka qabatay. Markaad si qoto dheer u fiirisay Ustaad Mustafa, waxaan rabaa dowladda sida ula tacaamushay iyo qaabkay u soo celisay hanaankii iyo wadiiqadii ciidanka sidee kula muuqanaysaa? Horta waa run,
waxaa jira waxyaabo maaragtay dowladda ay u baahan tahay weli in ay saxdo oo ay hagaajiso, tusaale ammaankii wax badan baa ka dhiman, caafimaadka wax badan baa ka dhiman, public services oo dhan wax badan baa ka dhiman. Laakiin dhinacan hadda haddii laga hadlo, waxaa jira waxyaaba dowladdan ay soo celisay oo ah haykalkii dowladnimo. Tusaalahaan, keliya ma aha mishaarkii ciidamada inay saxday, keliya ma aha dooda inay tahay maaragtay ciidamo saa tilmaanto oo kale xaqiiqa ah mucaaradka laftirkeeda inagu waafaqayaan ama dadka dowladda kasoo horjeeda ay ku waafaqayaan, oo ah in maaragtay qof 10 magac mishaar ku qaadan jiray, musuq maasuq bale waa corruption, in musuq maasuqa noocaas oo kale lala dagaalamay. Keliya intaas ma ahan, dowladda maxay la dagaalantay? Waxay la dagaalantay askari aaminsan aragti qabiin inuu dowladda ka mid noqdo. waxyaabaha hadda la baabiyey mucaaradkana ay ka dhaqaaqi la'yihiin waxaa ka mid ah, oo xitaa qof kasta isku dayo inuu dagaal qabiil abaabulo oo carabkiisa uu ku dhufto. ciidamada maanta ciidamo qabiil ma ahan, waa ciidamo qaran. maxaa dhacay haddii askariga mishaarkiisa la saxay oo markaa xuquuq inuu leeyahay uu ogaaday, caafimaadkiisii meel la saaray, ma aragtay xuquuqdiisii ciidamnimo meel la saaray, waxaa markaa qalbigiisa gelaysa oo ah jiritaankiisii oo ah inuu ciidan yahay, uuna u jiro soomaalinimada, uusan qabiil matalayn. marka waxyaabaha dowladda ay ku tallaabsay waxaa ka mid ah, marka ammaanna lama sugi karo. ammaanka waxaa sugi karo in la helo ciddii ammaanka, law enforcement baa la yidhahdaa, dadkii sharciga fulinayay. haddii sharciga uu jiro, sharci fuliyaasha waa kuwa, waa ciidanka, waa booliska, waa militariga, cid walba hadday ahaan lahayd sugidda xuduudaha, hadday ahaan lahayd ammaanka gudaha sugitaankiisa, waxaasoo dhan yaa suurtagelnayn. waxaa suurtagelnayn ciidamada. ciidamada maxay u baahan yihiin? waxaa ammaan sugi karo qof xuquuqdiisii ay meel u saaran tahay. marka waxyaabaha dowladdan dadkana ay ku ammaanayaan shacabkana, haddii maanta qof iyo cod uu jiri lahaa, waxyaabaha ayna ka baqayaan ay tahay dowladdaana ay ku guulaysay, haddii qof iyo cod uu jiri lahaa, waxaa xaqiiqaa dad badan oo shacabka soomaalida ka mid ah inay dowladda maanta jirta ay codkooda siin lahaayeen. sababo ay ka mid tahay soo celintii ciidamada xuquuqdoodii, sixitaankii haykalkii ciidannimo iyo jiritaankoodii. waayahay, maxaa xilligan kusoo beegi karaa in dadka siyaasadda dowladda kasoo horjeeda arrintan oo kale ay boonbooniyaan, dadka ay ka gadaan, waalidiinta ay maran habaabiyaan, caruurtoodii tababar ku maqan muddo dhow soo noqonayana ay ku tilmaamaan in lagu dilay dagaal Itoobiya ka dhacay, xilligan maxaa kusoo beegi karaa? waxyaabaha ay mucaaradka runtii dhibka haystaa waxaa ka mid ah, mar walba waxay isku dayaan albaab maan hore u furnayn inay garaacaan si waxuna ay uga soo baxaan. maanta waxay maraysaa si dowladdan ay cadaadis u saaraan Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo iyo maaragtay dowladdiisaba si cadaadis loo saaro. maanta waxay gaartay in ciidankii la aado, shalay waxay ahayd doorasho ma dhacayso, waxaa lagu doodayay madaxweynaha ma rabo doorasho inuu qabto, wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod inuu qabto, tii waa laiskaga soo tegay. madaxweynaha si cad wuxuu u tilmaamay inay doorasho dhacayso, weliba doorashada ayaga nuuca ay rabeen oo uu rabay in laga gudbo ayuu yidhaahday maarata way dhacaysaa. waxay dhahen waaya doorasho way dhahen wuu rabaa madaxweynaha inay dhacdo, laakiin ma rabo doorasho xilligeeda inay dhacdo, waxa uu tilmaamay inay xilligeeda ku dhacayso, weliba doorasho laysla ogolyahay inay dhacayso. intii markii ay waayeen oo maaragta waktigii uu ku dhacay, siyaasad ahaan iyaga laftirkooda isma wataan, eeg mucaaradka laftirkooda isma wataan, islama socdaan, dowladdinii lama socdaan. marka albaabka u dambeeyey ee ciyaareen waxay noqotay inay ciidanka siyaasadda soo geliyaan oo ay yidhaahdaan ciidamo ayaa la dilay, lagu dilay Itoobiya iyagoo tikreya difaacaya, waana wax uu qof walbo soomaaliyeed maaragtay caqligiisa iyo maskaxdiisa aana gelayn. waayo ciidamada soomaalida maanta ee dal kale ka dagaalamaya, ee dal kale ku geeriyoonaya, dalkooda u baahan, soomaaliya u baahan. waana ognahay Itoobiya weli ma gaarin heer annaga ciidan aan u dirno, maalin maahan inaan Itoobiya difaacayno, laakiin Itoobiya ma gaartay heer ciidankeeda aysan ku filnayn, bal waxay heli kartaa waddamo kale maaragtay naga ciidan badan, naga awood badan oo ay ka dalban karto oo dunida maanta ka mid ah. laakiin sabab ay soomaaliya ciidamo u weydisay Itoobiya iyama muuqato. marka waa siyaasad maaragtay naflacaarinimaa oo meel lala aada la waayey. waayahay, haddii waalidiintii ay markaa la qalday, caruurtoodiina loo sheegay in lagu laayay dagaalkaas, dowladda federaalka ay hadashay oo wasiirkii warfaafinta uu warbaahinta qaranka ka sheegay, weli waxaa jira waalid aan qaraacsanayn oo hadalkan laga badbadiyey cid walbana ay hadal hayso. maxaa la gudboon waalidka caruurtiisa ay tababarka ku maqan yihiin, loona sheegay inay dib u soo noqonayaan, balse weli aanan aaminsanayn in caruurtiisa ay nool yihiin? arrintan horta waa arrin waa sax, arrintan waa laba arrin, labay noqonaysaa. mid waa arrin diimeed oo ah haddii wax la sheego in wixii la caddaysto, waayo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii qof faasiqa war uu la yimaado, ilaahay waxa uu tilmaamayaa in la caddaysto.
waalidkood waxaan kula talinayaa war waxaan haddii la idinsoo gaarsiiyey ilmihiini haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba cidda mas-uulkaa inaad kala hadashaan baa idin qusayso. Dhib walba waxaa laga hadlaa cidda qusaysa, cid ayna qusaynin. Haddii ka war ninka guryaha dhiso aad intaad u tegtid caafimaad aad kala hadasho, qoorta ay xanuunaysa, madaxa ay xanuunaysa, ninkaa shaqadiisa waa gurya dhisid, waa injineer, kuma taqsusin arrimaha caafimaadka. Si lamida ninkan mucaaradka ah shaqadiisu waxay tahay dowladdan in uu mucaarado, inkastoo innaga si qaldan aan u isticmaalay mucaaradnimadii aan rabnay soomaalida ay wax ku burburinayaan, waxba kuma qaban karo. Cidda wax qaban karta waxay tahay cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay oo ah dowladda, madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Marka waalidkan waxaan kula talinayaa war nolol iyo geeri carruurtiina haddii ay geeriyoodeen sababta ay ku geeriyoodeen mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo dowladda maanta jirta ee mucaaradka waxbay dhimisha. Haddii ay nool yihiin meesha ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda iyo inaad la xiriirtaan xaq baad u leedihin. Marka waxaa jira rights aad leedihin, xuquuq aad leedihin. Xuquuqdiina cid qaldan ha kala hadlina, cidda ay qusaysa kala hadla, oo cidda mas-uuliyadda dalka maanta gacanta ku haysa. Waye, waa mahadsan tahay macalin Mustafa. Waxaan rabaa qolyahan iyaga laftirkooda hadda probagandada arrintan buunbuuninaya sida hadda aad sheegtay ee buunbuuninaya askar soomaaliyeed ee dalka Eritrea loo qaaday in la laayay dagaalkii lagu laayay Tigreeg lala galay, iyaga qudhoodu maxay saameyn ku yeelan kartaa? Waayo hami siyaasadeed uu qofkan leeyahay kursiga madaxtinimo u tartamaya, xildhibaanaha ka mid ah dadka hadlaaya oo uu doonayo in kursi xildhibaannimo uu helo, hamiga siyaasadeed uu leeyahay haddii uu ku guuleysto maxay isaga sumcad ahaan saameyn ku yeelan doontaa marka uu ku guuleysto? Hamiga siyaasadeed uu isagu leeyahay horta waxaana si daraa qof raba in uu waddanka wax ka noqda, gaar ahaan dalkan maanta xaaladaha uu ku jiraan ognahay, u baahan in la ilaaliyo. Waayo waxaanu ku jirnaa xilli sensitive ah, xilli maaragtay waxaana si daraa dad runtii meeshii ugu sarreeyay madaxtinimo dalkii ka gaaray inay siyaabo kala duwan ay colaad u buunbuuninaya ama ay rabaan colaad inay u kiciyaan. Horta waxaan leeyahay waa adduunyada wuxuu ka yahay dembi qofka in uu abuuro ammaan darro, national security-ga ayay maarata khatar ku tahay, xaqna waxaa lagu leeyay in lagula xisaabtamo. Marka su-aashaad haddii aan usoo noqday ah maxay ku noqonaysaa saameyn intee la ku noqonaysaa? Horta maanta ninka rabo berri inuu wax noqdo, ninka maanta ah wax uu ku mucaaraday waa inuu iska hubiyaa, waayo berri isagay kusoo noqon kartaa. Su-aalahaan haddii aad ciidankii been ka sheegto, berri ciidanka aad rabtay inaad u noqoto commander in chief, hogaamiyaha aad u noqoto, ciidanka aad rabtay inaad hogaamiso, waa ciidanka maanta aad khaladka ka sheegayso. Marka sidee ciidanka ku aaminayaan? Ilaa waxaa jira wax la dhaho trust. Haddii kalsoonida aad dhumiso, ilaa way ogyihiin ciidanka waxa aad sheegtay inay been tahay, way ogyihiin inaa Eritrea laga dagaalamin, way ogyihiin waxaan ka wadaa Ethiopia inaa laga dagaalamin, Tigray inaysa ka dagaalamin, ciidanku way ogyihiin, gudahooda bay iska warqabaan. Sidee ku aaminayaan marka? Sidee commander in chief ku noqonaysaa? Sidee hogaamiyihii ciidanka hogaamin lahaa berri? Ilaa madaxweynaha kaliya ma ahan inuu shacabka madaxweyne u yahay, ma uma ahan xitaa ciidanku hogaaminaya waayahaygaamiyaha ciidanka wuxuu adkaanaysaa in la aamino. Waayahay Sheekh Mustafa, dhinaca diiniyan markaan ka fiirino, qofkan war isaga uusan hubin buunbuuninaya ee loo dhiibay bartiisa Facebook-ga ama YouTube-ka ee aaladaha bulshada ee isticmaasho ku faafinaya, ee aanan hubin iska dhigaya inuu xaqiiqdu u ahaa in ciidankaas la laayay oo kale, sharciyan min jaanib diin islaam maxay ka odhanaysaa? Horta waxay noqonaysaa kow, maantana shareecada islaamka waxay tilmaantay inay wax xaaraana tahay, dembi tahay, ayna banaanayn. Waxaa runtii jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, qofka mu'minka ah been ma sheego, almu'minu laa yakdib. Qofka haddii uu mu'minnimo raba in uu gaaro mustawaha ama mu'min qof muslima uu yahay, beenta waa ka xaaraan. Horta waxay noqonaysaa been haddii qofka been hadal uusan hubin uu faafiyo dadkii u geliyo, been bay noqonaysaa. Talabaadna waxay tahay waxa uu qofkan faafiyey wax uusan daliil uhayn, facts, waxa alla wixii waa inaad facts u haysaa, sooska meeshaa ka keentay, caddayn waa inaad u haysaa, ma ahan sawiro waddamo kale dad kale noo eg inaad sawiradooda facebookyada ku faafiso, facts maaha. Facts waa inaad keentaa ciidankii lagu dilay, inaad keentaa caddayntooda iyo meesha aad ka keentay iyo cidda kuu sheegtay, ma saraakiil baa kuu sheegay, ma jeneraal baa kuu sheegtay, ma wasaaradda warfaafinta soomaaliya sheegtay, ma wasaaradda warfaafinta etoobiya sheegtay, ma wasaaradda gaashaanniga etoobiya aad kasoo xiganaysaa, xaggee kasoo xiganaysaa? ilaahay subxaana wa tacaala wuu caddeeyey, qur-aanka uu ku caddeeyey, weliba rabbi subxaana wa tacaala waxaa cajiiba aayadda marka uu ka hadlay mu'min buu soo qaadanaya.
kuwa ilaahay rumeeyo yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu war kuwa rabbi rumeeyo waa muminiinta lala hadlayaa qof yaa ayuha annaas lama odhan marna qur-aanka yaa ayuha annaas buu leeyahay marna yaa ayuha aladiina aamanuu buu leeyahay marka markan rabbi wuxuu leeyahay kuwa rabbi rumeeyow haddii uu idin yimeed mid faasiqa faasiq baa lagu tilmaamay wa dadku isku diraya dadku been isaga gudbinaya hadal isagu hubin buu sheegayaa ama siyaasi ahow ciddaa doonto ahow war rabbi uga baq subxaana wa tacaala ummaddan inaad xaalad ku abuurto wax saxa maaha marka rabbi subxana wa tacala wuu ka digaya wuxuu leeyahay war waxaa iska hubiya intaadan beri ka shallayn oo aadan ka qoomamayn gooraada waxba ka qaban karin weliba tan ma ahan laba qof ma aha laba qof iskuma dirayso waalid baad kurba gelayaysaa walwal gelayaysaa laabteedaad hurayaysaa hooyo caruurteeda dhashaad qalqal gelinaysaa ilmaheedii ka maqan yahay oo rabto cunugeedii dalkan iyo dadkan inuu wax u qabto keliya iyadoosu wax u qaban ammaanka dalkan inuu wax taro sharaftii dalkan inuu soo celiyo anna waxaad dhaawacaysaa iyadii qalbigeedii waxaad dhaawac gaarsiinaysaa kalsoonidii shacabka marka dadka nuuca ah waxaan kula talinayaa weliba si walaalnimo ah soomaalinimo ah war dalkan wuxuu idinkaga baahan yahay inaad wax ka qabataan war dalkan wuxuu idinkaga haddii xitaa madaxtinimo aad gaari weyso waxaa jira fursado kalead wax ugu qaban karta dalkan siyaabo kalead wax ugu qaban karta mucaarad noqo laakiin madaxweynaha ku sax mucaarad constructive ah noqo mucaarad wax dhisaya noqo mucaarad wax duminaya ha noqon mucaarad amniga dalkan qalqal gelinaya weli waxaa raba dad somaliya ugu daro geeska africa maanta isbedel baa ka socdo soomaaliya haddaan nahay kala duwanaashaheenna inta aan ku kala duwanna waxaa ka badan intana midayso oo diintii dhaqankii soomaalinimadii waxaasoo dhan baana mideeyo fursaddan ka jirta mar geeska africa aanu ka faa'iidaysano fursad bay noo tahay haddii aan maanta dayacno waxaa laga yaba inaysan dib noo soo marin wayahay sheekh mustafa cali waa kuu mahadcelinayaa waa soo gabagabaynayaa gabagabadii waxaan rabaa xilliga doorashada ayaa soo dhow afartii sane madaxweyne cabdullaahi farmaajo dowladdiisa ay shaqaynaysay gabagabay joogtaa maadaama xilliga doorashada lagu guda jiro mucaaradkiin aan arkayno hadda in ay maxaa la yidhaahdaa dhankaas ay ka adeegsanayaan si guud maxaa kugu muuqanaya maadaama dalka doorasho uu gelayo qaabka hadda ay wax u socdaan maxaa kugu muuqanaya waxaa ii muuqanaya laba qeyb qeyb ah in maaragtay shacab u baahan in dowladnimadii bilowga oo maaragtay maanta weliba aan socda xitaa gurino aan oran karo gurgurashay ku jirtaa raba in maaragtay meesha ay taagantahay inta laga sii wado la gaarsiiyo qof kastoo soomaaliya inuu isaga rabitaankiisa wax ku dooran karo codkiisa wax ku dooran karo baahi dowladnimo oo weyn meesha maanta ay joogno mid kasii badan shacab qabo waxaa kaloo ii muuqda mucaarad ayaga raba kursigun inay gaaraan si walbay ku gaaraan raba kursiga inuu gaaro taladaydu maxay tahay marka ka muwaadin soomaali ahaan taladaydu waxay tahay qof kastoo soomaaliya nagu dhawaaqaya war ammaanka dalka ha la ilaaliyo mucaaradkana waxaan leeyahay waxaa jira siyaabo kalead ku wax ku gaari kartaan oo ah in dowladda wixii aysan qaban aad sheegtaan waxaa inay ka gaabisay laakiin doorashada in laga wada shaqeeyo haddii aad rabto doorasho inay dhacdo kuma dhacaysa dagaal kuma dhacaysa foodo kuma dhacaysa dagaal qabiil waxaan rabaa dad soomaalida inuu sheego dowladdii hore ee markaa militariga ahayd markii ay baxaysay qolooyinka mucaaradka ku ahaa ee dowladdaa la dagaalamay hadafkooda waxay ahayd in dowladdaa la bedelo kamay fekerin badiilkii ama bedelka waxa lagu bedeli lahaa waxa loo yaqaana substitute maxaa lagu bedeli karaa yaa dhaamo qorsho may ahayn dadku waxay ku kiciyeen maaragtay sawaaxan ama khaylo qabin si ay shacabka iyo ciidamadii wixii oo dhan ay u helaan dowladdaa loo saaro madaxweynaha loo bedelo laakiin nasiib daro markii ay dowladdii baxday si kastaba ha lagu bixiyo la saaray waxaa la waayay wax dadkii dowladda saaray isku keeno wax ay ku heshiiyaan ilan hadafkooda waxay ahayd qabiil qabiilkii lagu saaray ayaa haddana la isku dagaalay aakhirkii meesha aanu gaarnay soddonkii sane lasoo dhaafay ayayna gaarsiisay maanta marka waxaa noo muuqata fursad waxaa jirta dowladnimo waxaa jirta nidaam waxaa soo noqday haykalkii dowladnimo awooddii iyo mustaqbalkii iyo miisaankii dunida aan ku lahayn ayaa soo noqday aynu ka faa'iidaysano isfaham darada yaray jirto hadday noqon lahayd doorashada hadday noqon lahayd sida ay wax u socdaan oo laisla garan waxaan leeyahay mucaaradka war dowladda ku noqda isla fariista wada hadla wax isla saxa idinkay dantiina ku jirtaa ummadda soomaaliyeed dantooda ku jirtaa qof walboo soomaaliyeed dantiisa ku jirtaa dowladda laftirkee danteedaa ku jirto waxaan leyahay marka fursadan ha laga wada faa'iidaysto sheekh mustafa cali oo ku sugan dalkaasi ingiriiska oo ila falanqaynayay
sida marka ay wax u jiraan ciidanka la sheegay in dowladda Eritrea tobabarka loogu diray ee loo soo qaaday Ethiopia halkaa lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya marka ay beenisay. Aad baan kugu mahadcelinayaa Sheekh Mustafa. طبعا شكرا وهي اد يا ده يوم